Suldaanka guud ee beesha Muuse Dheriye ee bariga gobolada Soomaaliland Suldaan Farxaan Xasan Siciid oo maanta TV-ga caalamiga Star TV wareysi gaar ah ku siinayay gudaha magaalada Ceeri Gaabo ayaa ugu horeyn ba ka hadlay dhiirigelinta madaxweyne Muuse Biixi uu sameeyay beelaha uu ka soo jeedo iyadoo uu sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu gobolada bariga Soomaaliland il gaar ah ku eego gaar ahaana beesha uu ka soo jeedo ee dega deegaanadaasi sidoo kalena waxa uu Suldaanku ka hadlay xaaladda gobolka sanaa gaar ahaana ilaha dhaqaale ee uu leeyahay gobolku isagoona madaxweynaha mar labaad ugu baaqay inuu madaxweynuhu kor u qaadid ku sameeyo ganacsiga beeyada oo ah kan kaliya ee haatan shaqeeya. Waxaan halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland aan ka codsanaynaa anigoo ku hadlaya afka reer Sheekh Muuse Dheriyo ahna Suldaankii gobollada bariga gobolkan Sanaag waxa weeye laba waxa kaliya oo aanu iib geyn jirnay xoolaha nool iyo waxa weeye beeyada xabkaha iyo faleemka hase ahaatee xoolihii maanta inkastoo nimco ku jirno ilaahay nimcayna siiyey haddana xoolihii abaartii baa yaraysay oo gobolku wax xoolaha maanta dee la iib geeyo ma leh waxa kaliya laf dhabar noo ahayd oo gobolka dhani ku tiirsanaa waxay ahayd maydida shirkadda xabkaha iyo faleemka tiina waxa weeye waa nalaga joojiyey mudane madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo sii dayso oo waxa weeye shirkadii asli maydi aad u sii dayso shaqadii ay gobolka ka haysay taasoo ay bulshada gobolka joogta dan ugu wada jirtay anigu ka Suldaan ahaan waxaan ku hadlayaa ma aha ii dheh ee waxa weeye kumelihii geed beeye ah hase ahaatee waxaanu la leenahay dadka walaalahaye ee waxa weeye dhirta leh iyagaanu la leenahay waxa weeye waan la munaafacadsanaynay wax tar bay noo ahayd haddase waxa weeye gobolkii indhuhu isku qabsaday aad iyo aad waxaan xukuumadda madaxweynaha sharafta leh aan uga codsanayaa inuu shirkadii asli maydi noo sii daayo hadduu eebbo xugmo oo waxa weeye shaqadeedii bilowdo waxaa kaloo waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeye ugu hambalyeynayaa sida fiican ee waxa weeye dadka aan ka soo jeedno beelaha aan ka soo jeedo sida wanaagsan ee uu iminka u dhiirigelinayo ee loogu qabanayo sidii shaqooyinkooda kor loogu qaadi lahaa aad iyo aad baan taa madaxweynaha ugu soo dhoweynayaa gobollada barigan Sanaag iyo Togdheer iyo berberana waxaan madaxweyne ka codsanaynaa sida aad hargeyso kale waxa weeye iyadana aad aad ugu furtay siminaarada loogu qabtay in sidaasi leeg halka goboladana looga qabtaan insha allah bismillaahi kariim waxa weeye madaxweyne kaaga codsanaynaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceeri Gaabo.